taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliland Cabdullaahi Fadal Iimaan oo ka mid ahaa waftidii uu hoggaaminayay madaxweynaha Soomaaliland ee kormeerka u kuurgalka xaaladda abaareed ku marayay gobollada bariga Soomaaliland ayaa saaka kormeer iyo indhayndhayn ku tagay xarumaha taliska ciidamada booliiska gobolka Sanaag, waxaana taliyuhu kulamo la qaatay saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Sanaag, iyadoo taliyuhu uu halkaasi ku soo dhoweeyay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag. Maanta waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa taliyaha ciidanka booliiska jamhuuriyadda Soomaaliland jeneraal Cabdullaahi Fadal Iimaan oo ka xubin ahaa guddigii uu hogaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee soo indhaydhaynayay abaaraha gobollada Sanaag ka jira. Taliyuhu markii uu yimid waxa uu nagu soo booqday xarunta iyada, waanu ku soo dhoweynay, haddana waa ku soo dhoweynaynaa taliye. Taliye, waxaa halkan kugu diyaara dhammaan ciidankii qaybta booliiska ee gobolka Sanaag oo dhan oo kuleel ku soo dhowo taliye, gacmo furan. Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliland Cabdullaahi Fadal Iimaan. Booliiska ee qaybta gobolka Sanaag wixii shaqo ku maramaan wixii kale halkan joogay, taas oon ku dardargelinaya howlaha ay u hayaan qaranka deynta nabadgelyada, iyo isla markaana aan ku baraarujinayay xaaladaha abaareed raashimada wixii taakulayna inay ilaalintooda iyo nabadgelyadooda iyo wixii waajib ay leeyihiin ka qabsadaan, iyo howlaha kale ee nabadgelyada iyo ay qaranka u hayaan oon ku baraarujinayay. Arrimahaas ayaa kala hadlayay ciidanka si fiican. Halkan waxaan ka imaanayaa dhammaan ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag iyo ciidanka kale ee howlgalka u jooga iyaguna ee ka tirsan ciidamada ee Hargeysa ee ceelfoon jooga, oon iyagana halkan ammaan uga soo jeedinayo. Oon leeyahay aad iyo aad waxaan leeyahay waa naftooda horeyaal, dadkooda iyo dalkooda u adeegaya u shaqeynaya. Waxaana shacabka reer Soomaaliland u sheegayaa Soomaalidu waxay tiraa far kaliya fool ma dhaqdo inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska. Ciidanka booliiskana waxaan farayaa oon ku baraarujinayaa inay bulshadooda u dhagan nuglaadaan, wax kastoo loo sheegana ay si degdeg ah uga jawaabaan oo ay tixgeliyaan markay shacabku soo siiyaan kibood. Cabdiraxmaan Axmed Ilsa.